kusoodhowada daawadayaal warbixinta dhismayaasha aan uga hadlayay markan waxaan ku soo qaadan doonaa sheekada xiisaha leh ee dhaxmartay labada garoon ee kubada cagta Soomaaliya lagu ciyaari jiray bari samadkii tartamada horyaalka iyo general daawudka waana garoomada Konis Stadio ama Sportivo Wekio iyo Stadio Mogadishu labadan garoon sida aad la socotaan waxa ay qayb ka noqdeen burburkii guud ee dalka soo gaaray markii rukumada loo saaray dawladda dhexe sanadkii 1991 waxa samada maanta inay kala nasiib iyo hoodo wacan yihiin waayo mid ka mid ah waxa laga bogsiiyay nabaradii dagaalada ka soo gaaray waxaana la dhigay gogol aad u qurxoon oo soo jiidatay bahda isboortiga halka kan kalena uu weli la taahayo tiiraanyada iyo colaadaha dalka ka dhacay waxaana maanta ku hoyda ciidamo shisheeye ah oo sidii bay weli rasaasta iyo madaafiicda uga dhexdhacdaa har iyo habeen dhanka kale waa suurtagal inay labadan garoon hoosta ka wada xiriiraan kana wada sheekaysaan iskana xaal wareysaan xaaladahooda maadaama ay ehel ahaan iska xigaan dhismayaasha kale ee ku yaalla magaalada Muqdisho haddaba waxaa hadalka bilaabaya sida caadada ah dhismaha wax go'anaya waana dhismaha Stadio Muqdisho waxa uuna yiri haloo may maqashaa haa waan ku maqlaa saaxiib sida waxa yiri dhismihii Konis Stadio waxaan ahay Stadio Muqdisho waxaan filayaa inaad si aad ah xasuusato waxaan ahay garoonkii ugu weynaa uguna caalamisanaa dalka Soomaaliya waxaan soo maray marxalado kala duwan waxaan soo arkay dagaalo dhexdeeda ka dhacaya oo tirabeel ah qolaba qola ayay iga qabsan jirtay waxaan mar soo martay galiyay ciidamada Itoobiyaan oo si xun ila macaamilay waxaan dhexdeeda ku aasan meedad aad u fara badan kasoo bilow baroon baa ka qayb galay ilaa iyo hadda oo ay dhexdeeda ku gaardiyaan ciidamada Ugandaysa ee saaxiib adiga xaalkaaga ka waran Stadio ayaa soo jawaabay saaxiib anigu si fiican baan ku xasuustaa waxa taa wadaagay aan ku faani jiray marka dalkeenu marti gelin jiray ciyaaraha caalamiga ah bari samadkii aan ku waramay anigu waxaan soo maray dhibaato badan iyo dagaalo waana la bilaabay wax alla wixii dhexdeeda yaalana waa la qaatay sidaada oo kale mararka qaarna waxaan hooy u soo ahaa Malaysia beeladiyo haddase xaalkaygu aad buu u fiican yahay alxamdulillaah Stadio Muqdisho oo aad ula yaaban hadalka ah hadda xaalkaygu aad buu u fiican yahay ayaa waxa uu yiri saaxiib waad iga farxisay ii wad sheekada ma anigaad ii laab qaboojinaysa mise fiicnaanta aad ii sheegaysa waa kaaran Konis Stadio ayaa la soo booday waa iga dhab saaxiib waayo waa la iga daweeyay wixii i soo maray oo waxaan ka helay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo kaashanaya FIFA ayaa wuxoogaa dayactirada dib igu soo celiyay bilicdii iyo farxadaydii haddii aad ugu ogeyd caws dabiici ah oo mararka qaar xooluhu cunaan ama ciyaartoydu ku sabxadaan hadda waxaa la igu goglay caws macmal ah oo la mid ah kuwa ku goglan garoomada caalamiga ah waxaa la iga dhex bilaabay tartamadii horyaalka dalka ee aan bari wadaagi jirnay balse ciyaartoydu igu dul ciyaartaa sida iga muuqata uma awood badna sida kuwii hore oo kale waana ciyaartoy dhuudhuuban oo gaagaaban malaha adduunkii baa isbedelay sidoo kale waxaa ii soo daawasho taga dadweyne aad u fara badan oo xiiseeya ciyaaraha waxaanse aad uga xumahay inaan mararka qaar dhexdeeda ka maqlo dhawaaqa rasaasta oo dhowr jeer sababtay geerida dad masaakiin oo isoo farxad doontay welina waa lay dhex keenaa hubka marka ay ciyaar socoto taana waxaa sabab u ah madaxda iyo hubkooda aan weli kala harin Stadio Muqdisho ayaa yiri waxaad ii sheegtay saaxiib war wanaagsan balse anigu weli ma helin cid ii damqata ama i daryeesha dowlad iyo shacabba waa la iloobay aniga oo ah hooyadii garoomada oo ay ii dhammaystirneed bilicdii lagu yaqiinay tuulo isboorti hadda layma soo booqdo wariyaashu kama hadlaan xaaladdayda waxay ka sheekeeyaan horyaalada dalalka yurub iyo wax aanan fahmi karin oo aan hubo inaan beri ka qiimo badnaa anigu wax kale iska daaya xidigihii aan soo barbaariyay ee dalka dibaddiisa u hayaamay xataa ima soo hadal qaadaan waxayna ku cayaa ama tartamada ku qabtaan sida aan maqlo garoomo ku yaala dalal aysan u dhalan balse ay marti ku yihiin way oo way way oo way habeenada qaar xataa waxaan soo xasuustaa sidii aan u fijiray iyo sida aan iminka noqday Stadio Konis oo iscelin waaya ayaa la soo booday bas saaxib hay calool xumayn laakiin waxaad ii sheegtay in lagu iloobay oo aan lagu soo booqan sidee taasi ku suurtageli kartaa waxaaba ku dhex jooga ciidamo ajnabi ah oo aan ku ogoleyn in soomaalidu ku soo salaantee anigaba hadda waxaan ka cabsi qabaa inay hadalkayga maqlaan haa Stadio Muqdisho ayaa hadalkii qaatay oo yiri waxbaha cabsan saaxib anigaba hadda 25 sano kadib dulqaadkii baa iga sii dhamaanaya oo waxaan ku fikiraa mararka qaar inaan qaato dhalashada Ugandaiska maadaama aan iyaga in muddo aan la noolahay oo aan iloobay dabeecaddii Soomaalida iyo xataa hadalkii af Soomaaliga ahaa bisinkee saaxiib samirka badi waxaa macquul ah in lagula sugayo dowladda Shiinaha oo aniga oo ka weyn aan waxba ii qaban balse aan ogaa sida ay adiga ku qurxisay sida waxa yiri Konis Stadio
شب إسكده شب إسكده وحاسوا وحا أنا جي تياتر كقرا كنا لكم ما وليه شينها يا إذا ليس دونا ورد جيسو إنكم ما وحا نقول نهاي قيب كم ده ذلك شينها سولول سومالي يدمنهن آوي دات كيجي آوي مدح دي دي آوي عدرور تي دي سيدا وحا يري استاديو مقدشو استاديو كونيس او هذلك آد او قدام غيه ايا هذلك كسو حري الله وارنتا الله وارنتا صاحب ايو اينا الدهور كالي انت انا هينو جوكتو وربحنتي بسم ياشا وان كسو قادني لبدا قرون ايكو بدا عكت الصومالي ايكو يالا مقالة مقدشو كونيس استاديو عما اسمرتيبا ويكيو iyo stadio Mogadishu barnaamijkan waxa iska kaashadeeyso diyaarintiisa aniga waa Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar iyo wariyaha weyn Caydid Cabdiraxmaan dib intaan ugu kulbi doono warbixin aan kaano kala taana waxaanu idin leenahay laba diino